way adag tahay in dadka ka yimaada qurbuhu ay qabtaan shaqooyin noocan oo kale ah hayeeshe axmed oo muddo 20 sano ah ku maqnaa dalka ingiriiska waxa uu door biday inuu ku shaqeeyo xirfada rinjiyeynta taas oo uu sheegay inay tahay baahi ku banaa bulshada oo isagu arkay magacaygu waxa weeyaan axmed ibraahim taahir waxaan dalka ka maqnaa ilaa 20 sano ah waxaan ku soo koray meel aad Cardiff marka waxaan soo waxaan u guuray meel aad Birmingham caasimada labaad marka Soomaaliland xogaan in ka joogayo waxaan ka arkay baahinta ee Soomaaliland u baahneyd shaqadan in ku soo kordhiyo mashiin casri ah waan soo iibsaday marka baahinta arkay in axmedow in shaqada halkan aad ka bilowday ma marka aad Soomaaliland timid bilowday mise waa shaqo aad xirfadeeda leedahay hore soo qaban jirtay may shaqada hore soo qaban jiray xagga ingiriiskan ku sameen jiray xoogaa ma soo wayn ilaa 15 sanood ayaan soo wayn shaqadan xagga san ku shaqeyn jiray part time dareem keyga wallahi wax weeyaan day wadankayga isku wadankayga aan ka shaqeynayo wallahi waa dareen aad u weyn waxaan imka bilaabay shirkad la yiraahdo Son Peters sidaan dalka aan shacabka shaqo aan u abuuro in dalkan wax ku soo kordhiyo shaqadu waa shaqo culus wallahi ma yar shaqadu waa shaqo adag weeyaan laakiin mashiinadani waxyaabaan baa ii fududeynaya maasha Allah bal ka warran iyagu dadyoogan ugu tumiye rinjiyada iyo waxa ka shaqeeya in aragti noociyad ka qaatay markaad aragtay maadaama takhasus aad u tahay rinjiyada wallahi rinjiyada wallahi qaar baarkay qaarna way fiican yihiin balse badankoodu baalka way dadajiyaan yaa marka waxyaabo badan oo de ay gidaarada waxa waa yaa wool gidaar woolska waxay sameeyaan dripping bay sameeyaan ma fahantay marka waxaan doonayaa inaad shaqo nadiifa aan dalka aan keenayo salaam in bal hadii aad sawir ka bixiso in macaamiisha iyo dadyowgaad u shaqeynayso hab noocaya ayaad ugu shaqeynayso rinjigaad ugu sameynaysa anigu si casri ah ugu shaqeynayaa insha Allah waxaan soo wadaa anigu aan in badan baan shaqada sameynayo marka hadii qaabkayga waa inaan nadiif anigu waxaan u shaqeynayaa qaab ka duwan qaabkii sidii lagu shaqeyn jiray oo waxaan isla qalab casri ah oo si fiican shaqada u qabanays habkan uu shaqeynayo waa habkii aan Ingiriiska isaga ugu shaqeyn jiray weeyaan waa front owner ee shacabka waxa weeyaan inay ku soo daa wadankooda qurbadaana ka yimid ku soo rafaaday ee wallahi shaqada dalka shaqo way jirtaa oo markaas insha Allah waxaan ku leeyahay shacabkana inay ku soo daa wadankooda aaminan ومحمد أندر MMTV مقالة هرقيسة.